Ganacsatada ku ganacsata suuqa sare ee magaalada Gibilee ayaa maanta si adag uga hadlay nadaafad darro soo wajahday dhaliilo ba'an la u soo jeediyay maamulka dawladda hoose ee degmada Gibilee. Ganacsatadani oo maalmahan dambe soo wajahday nadaafad darro iyo maamulka dawladda hoose oo ay sheegeen in ayna wax war ah ka haynin suuqa, isla markaana ay sheegeen in ay ka qaadaan cashuur, balse sida aad wada arkaysaan in ay muuqato in la iswada dhex fadhiyo caanihii, hilibkii iyo khudaarta oo aan haysanin boosas faalal ah oo taasi u sii dheer tahay nadaafad darro ka jirta suuqani. Haddaba mar uu telefishinka caalamiga Samsat uu booqday suuqa, waxaanu wax ka weydiiyey ganacsatada ku ganacsata suuqaasi baahiyaha ugu daran ee taal halkaasi. Qaar ka mid a ganacsatada oo baahida halkaasi taalla uga waramaya telefishinka Samsat ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidani: waxaa ugu dhib badan waxaa isdhex fadhiya tubaalada, kaboolaha, caanalayda, dhuxulayda, hilibdaha, waxaas dhex fadhiya. Mid kale kalifiyada iyo bulshameen dowladda kolba ma tirna isaga gali maanaya, ama dowladda qolada aymaga la doortay ama qolada mas-uuliyimka dee loo doortay deegaanku way timaadaa, waana tirday, waxna kama qabato sababtoo ah hilibka kartoonaa lagu biyaa, bisadaha ku xaara, baramarada gasha, dirxigaa qada, wax kasta waxaa laga yaabaa in cudurka ka bilaabmaama anuurid ka baxay. Waxaa ku hadlaya meeshaanu ku jirna waad aragtaan dee daryeel xumadeeda iyo nadaafad darradeeda caanihii iyo hilibkii iyo khudradii sidaas wada dhex jiifa. Waxaanu doonaynaa in wax la nooga qabto daryeel, miisas ma haysano, meelaanu fadhiisanno ma haysano, hal meel cidhiidhiya oo sidaa waxaan ku dhibinaa nadaafada lahay ee daryeelkii caafimaadka ku hubaan waxaa ku iibsanaa, waxa la noo qabtaan waa meel uskaga, waa meel dhooqa ah, waa meesha roobku nagu daayo in lanoo dhiso. Maalin walba waa la mitriyaa, waa lanoo yimaadaa, waxaa lagu dhaa waa laydin dhisayaa, waxna lanooma dhisayo, markaasa ugu dhaqsabada in lanoogu dhisaanu doonanaa. Midda magaceeda loo ku hadlaya hilibkii, caanihii, kabihii, birtii, waxoo dhan waa isku laaqay, dumarkii iyo ragga way isdhex fadhiyaan, oo hilibkii iyo caanihii iyo wax walba waa isku laaqan, raggii dumarkii way isku laaqayin, ma kala soocna, ma kala garanaysid. Dee waxaanu doonaynaa in laka ummadda la kala saaro hilibkiibaan aag yaala, ashuur baa lanaga qaadaa, waxa wax lanoo qabtaada ma jirto. Boosaska xitaa kiraybanaku saalo koraatoon buu dul yaala, kartoonka lama hubo caafimaadkiisa. Maxaad u aragtaa miisaska dhexda inti ku shaqada caawimaan ka doonaynaa in miisaska lanoo sameeyo, haye inay caafimaadku ku jirana in lanooga qabto, lanoo dhiso meesha roobku ka soo daaya waad arkaysaa, lanoo dhiso miisas, miisasna lanoo dhiso inu doonana waa meesha lanaga dhiso, lanaga hagaajiso yaurta waa lanaga qaadhay, waxaana lama qabta wata roobku ku daaya waad arkaysaa. Hadaa lanoo dhiso dhulkoo miisas lanoo sameeyo, kuraasa lanoo sameeyo, inaan cada ku yimina lanoo sameeyo. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Chuba, telefishinka caalamiga Samsat, magaalada Gibilee.